بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ددوينها ريجيبوتي ميل كستو جوكتان واندين سلاميا سيدا دوكتهين جيريدي فوش حميد نحديد تبنيد مغنمو كدعدي قبل كعلي صبيح رنتي ووحلق حمادو قرابديدي مهدو الداهر aanan u naqaano xaawayar oo runtii ka fogeyn gurigayga magaalada Cali Sabiix aan ka deganaa oo cid aan aqaanay ahayd runtii aad baan uga xunnahay waana waxna wada taabtay ummadda reer Djibouti meel kastay joogaan qaraabadeedii waan ka tacsiyadeynay waxa kale oo ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda reer Djibouti oo dhan dibadda iyo dalkaba gaar ahaan bulshada reer Cali Sabiix oo ay ka dhex muuqatay xidigtaasi yar ee ka dhex iftiimaysay walaalayaal waxaan halkan farta ku fiiqaynaa taliskana ugu yeedhaynaa waxa ka soo wareegtay muddo 8 maalmooda meydkii Mahada Daahir inaanan weli la aasin runtii waa sax weeyeen baaritaan la sameeyo waanan ognahay in dadkii la helay lana hayo laakiin in la xajista meyd muddo 8 maalmooda wax dhaqankeennaana maaha wax diinteennaana maaha meydkuna hadli maayo baaritaanka kama qayb galaya inta u horeysa waxaanan ahayn ee looga baahan yahay waxaan ugu yeedhaynaa taliska anoo tan iyo shalay u dhuundaloolay la socday arrimaha ka socda maxkamadda Djibouti ayaa taliska waxaan ugu yeedhaynaa inuu ka baxo uu faraha ka qaado madmadowga iyo qarista la qarinayo waxyaabaha qaarkood mawdku ma qarsoomo mawdkana si sharafa qurux badan qarannimo ay ku jirto in loo aaso ayaan ugu yeedhaynaa taliska oo laga daayo dhuumashada iyo silica in laga daayo mahado waa ay soo silicday waa la soo dhibay way geeriyootay ilaahay baan jannatul firdaws alacla uga baryaynaa inuu geeyo wayna tagi doontaa laakiin taliska waxaan ugu yeedhaynaa aas qurux badan baan ugu yeedhaynaa aas fiican baan ugu yeedhaynaa aas duco iyo wadaninimo oo waayeelnimo baan ugu yeedhaynaa taliska oo 8 maalmood waxaan leenahay waa kifaaya baan leenahay Mahada Daahir Allah u naxariisto si qurux badan haloo aasabaan leenahay walaalayaal waxa kale oo halkan farta ku fiiqaynaa oo wax ka tilmaamaynaa in fikirka socodka waan ogeyn waan la soconay dhalinyaraan garanayno oo hebel iyo hebela oo ina hebela ayaa fikirka socodka lahaa inay socdaan reer Cali Sabiix ay cabiraan sida ay uga xumaadeen foolxumada ka dhacday magaaladooda waa nasiib darro in ururka ENFD uu meeshii qaab siyaasadeed u isticmaalo oo uu garamaad la yimaado ay ku qoran yihiin ENFD banderola ay ku qoran yihiin ENFD iyo boodhadh ay ku qoran yihiin ENFD runtii waa foolxumo iyo ceeb in geerida sideedaba foolxun ee runtii laga naxay in campaign laga dhex bilaabo oo ummadda dhinac kale in wax laga tuso la rabo runtii waa qalad baan leenahay waxaasina waa wax foolxun baan leenahay oo bulshada reer Djibouti baan u sheegaynaa una cadaynaynaa foolxumadaas in meydka la siyaasadeeyo runtii waan ka xunnahay ENFD-na waxaan ugu yeedhaynaa waayeelnimaan ugu yeedhaynaa iyo xilkasnimo ayaan ugu yeedhaynaa dhalinyartii reer Cali Sabiix ee fikirkooga laga boobay ee lala baxsaday ee laga siyaasadeeyay ee meel kale lala marayna waxaan leenahay innamal a'maalu binniyaat waxa aad niyeyseen waa wax sax weeyi waanad leedihiin ummadda reer Djibouti iyo ummaddaad la wadaagteen iyo gaar ahaan Cali Sabiix ayaa niiqiraysa ee ENFD waxaas ha ka foojignaata baan leenahay walaalayaal waxa kaloon halkan wax ka tilmaamaynaa foolxumada dhacday waa waxaan dhaqankeenna iyo diinteenna lagu aqoon waa waxaan bulshadeenna lagu aqoonin
halkuu waxaan inaga soo galay maxaase keenay runtii su'aalaha loo baahan yahay in jawaab loo helo waa kuwaas waxaan tilmaamaynaa farta ku fiiqaynaa in taliska Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay inuu dhalinyarta burburiyo inuu maskaxda ka dilo inuu jidhka ka dilo inuu caafimaadka ka dilo waayo waan ognahay dhalinyartu inay bilaa shaqo yihiin waan ognahay waqtigii Xasan Guuleed jaadku kowdiya badhka labadiya badhka ayaa uu soo geli jiro diyaarad buu ku soo geli jiray laakiin maantase meel kasta ayuu yaallaa waa lagu qureecdaa waa lagu qadeeyaa waa lagu cuwaaftaa waa lagu casheeyaa ujeeddada looga jeedina wax kale maahine dhalinyarta in la laayo iyo koonool inay dhintaan in damiirka laga dilo in dadnimada laga dilo ayaa loogu talagalay waxaan leenahay taliska ayaa ugu talagalay maadaama dalkeenna droogadii iyo jaadkii iyo wixii xumaayoo dhan uu soo galay waxaas inuu yimaado waa runtii waa wax la sugayay waana wax dhici kara weeyaan oo bulshadu marka ay siyaasaddu xumaato hoggaanku uu xumaado qudhunka iyo qushaashka iyo droogada ayna soo gasho waa wax dhici kara weeyaan waxaasina waa waxaan farta ku fiiqayno walaalayaal Ismaaciil Cumar wuxuu ugu talagalay jaadka markuu 8 soo galiyuu yiri ha lagu qureecdo ha lagu qadeeyo ha lagu cuwaafto ha lagu casheeyo uu yiri bulshadii buu baabiinaya walaalayaal waxa kaloon farta ku fiiqaynaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan siyaasadda dalkeena lagu maareeyay inay burburisay oo la rabin in bulshada la kobciyo in farta lagu fiiqin meesha qudhunku ka imanayo meesha qushaashku ka imanayo meesha mas'uuliyaddu ay ka imanayso inaan farta lagu fiiqin Ismaaciil Cumar waxa uu rabaa in diintu ay ka sheekayso oo kaliya salaadka sida loo tukado soonka sida loo soomo xajka sida loo xajiyo zakada sida loo bixiyo may diintu ma aha way ballaaran tahay diintu waa nolol weeyi diintu waa bulsho weeyi diintu waa dhaqan iyo garaad iyo maanka oo la kabciyo weeyi diintu waa bulshada wanaageega iyo maskaxdeeda iyo qoonteeda in la kobciyo weeyaan waalidoo qurahaatay kuma filno in dhalinyarta uu wacdiyo ama uu kobciyo laakiin halkaana talisku waa uu ku fashilmayo waxa uu rabaa culumadii iyo wadaadadii inay ka hadlaan waxaanan siyaasad ahayn runtii waxaasina waa waxyaabaha keenaya inay bulshadu ay xumaato oo ay dhimato walaalayaal dalkeenna waan ognahay dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin ase soo taraya waxaan isxasuusinaynaa dhalinyaro reekaarsada inuu xaaskoogii oo dhan u xasuuqay taasina waxay ka mid tahay uun bulshadeennu inay sii xumaanayso oo dhaqankii iyo diintii inay ka baxayso meesha taasina ay ugu wacan tahay hoggaankii dalka oo dhaqan iyo diin iyo bulsho dhisan aanan rabin walaalayaal meel kastood joogtaanba waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan baan idin leeyahay insha allahu tacaala mahadana جنة الفردوس الأعلى كل نفس ذائقة الموت إن شاء الله تعالى واندين سلام يا سمر يا إيمان واندين الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته